بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان مامولكا يا معلمين تا دوسي سراء الهدى، يا ارديدا دمانتو حبليين نمبا والسلام يا هادي يا دوال المهد العليا، هنتي وحلكم اي مالنا هادي يا دقيمة بدن. macallinimadu waa shay aad u qiimo badan laba kelmadood ayaan ku soo koobayaa mid ka mid a maqaaladeeda waxaa lahaa cali bin abi daalib ilaahay raallaha ka ahaado wuxuu yidhi man callamaynay xarfan waaxidan sirtu lahu cabdan qofka hal kelmad ama hal xarafi bara xarfuhu qur-aanku markaa 8 kaga kooban ama alifbaadu xaraf markuu jeedo waa kuwaas qof ay baray markaa mid ka mida kaas waxaanu noqon lahaa addoon baanu noqon lahaa weligii macnaha taasi waxayna macno tahay markaa macalinku qiimaha uu taagan yahay markaa talabaadna waxa weeye axmed shawqi ama gabayaagii markaa carbeed ee dalka masar u dhashay oo isaguna yidhi qum lilmucallim wafii tabjiilan kaada almucallim an yakuuna rasuulan macnaha macalinka qadari oo ixtiraam oo weyne macalinku wuxuu ku dhowaaday inuu noqdo rasuul oo macnaha waa rasuulladu waxay ahaayeen iyo ambiyadu ciddii bartay basharka almay mil nebi aadan ilaahay subxaana wa tacaala bartay iyo cibaadadiisa maadaama oo nabiyullaahi maxamed uu ambiyadii soo khatimay macalinkii u weynaana uu ahaa halkiisii waxaa ku jira baa la ydhahdaa macalimiinta oo alculamaa warathatu lambiyaa oo culimada ayaa halkoodii joogta culimaduna markaa waxa weeyaan kuwa markaa diintii ina baraya oo saasuu markaa u leeyahay kaada almucallim an yakuuna rasuulan beytka labaad wuxuu sii raaciyey ma og tahay waxa ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan inay tahay qofka korinaya ee wax u dhigaya anfusa wa cuquula caqliyo iyo naf qofka dhisaya oo waxa la yidhaha waalidku jasadkeennan ayuu dhalay oo markaa ku abtirsada bal maskaxdii iyo caqligii haddaba qofkii korinayayna ka waran marka waxaa la yidhi dadka ama ragga iyo dumarka habliyeynamaba aabbaa dhalaya baa la yidhi iyo hooyo saasay markaa waalidka ugu abtirsadaa waxaa la yidhi mid kalena waxbuu baraya ka waxbaraya ayaa weliba qiimo badanoo waxaa la yidhahdaa markaa sidaasaa markaa macalinka loo qadariyaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa marka labaad macalinkeena macalin daahir runtii ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cimrigiisa caafimaad ugu dheereeyo oo waqti badan oo intaa lasoo sheegay iyo in ka siyaateen inuu ilaahay cimrigiisa u dheereeyo inoona waafajiyo inuu ardaydeennan iyo kuwa kale jiilkeenna aba inuu wax inoogu dhigo kolley waqtiguna waa iska yaryahay waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa jazaakum allahu khayr assalaamu calaykum waraxmatullahi